waa shirkadda starbaks shirkadda ugu weyn adduunka ee samaysa kafayga maalmo ka hor waxay wajahday khasaarihii ugu weynaa abid tan iyo markii dhidibadda loo taagay koob iyo soddon sanna ka hor hal isbuuc gudihii waxay khasaartay labiyo toban bilyan oo dollar sababta khasaarahan ayaa lagu sheegay qaadacadii xoogganayd ee ay wajahaysay shirkaddan tan iyo markii uu bilowday dagaalka ka socda marinka kadsa ma ahan starbaks oo kaliya balse tubaneeyo shirkado laga leeyahay galbeedka oo si toos ah iyo si aan toos ahaynba u garab istaagay gumaystaha ayaa wajahay qaadacad xoogan oo ay shucuubta islaamku ku qaadaceen adeegyadooda taasoo ku noqotay dharbaaxo filan waa ah oo beddankood ka dhigtay kuwo khasaara balaayin dollar maalma gudahood haddaba aynu isla miliecsanno waxa ay tahay qaadacadan shirkadaha ay saamaysay iyo natiijada la filayo inay ka dhalato magacaygu waa cabdiraxmaan cumar halkanina wa waaberi miidiya ku soo dhowaada daawadayaal muuqaalkeenna maanta inta aynan u gelin muuqaalkeenna ha ilaawin inaad leygii noo saartid lana wadaagtad asxaabtaada haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir oo ka mid noqo bahweynta nagu xiran markii uu bilowday dagaalka ka socda marinka kasa waxaa qabsaday baraha bulshadu ku xidhiirto sawirrada ciidamada gumaystaha oo loo qaybinayo burgar ay samaysay shirkadda caanka ah ee la yidhaahdo magdonald waxaa xigtay sawirro kuwaasi la mid ah oo ay shirkadaha waaweyn ee reer galbeedku ugu muujinayeen taageeradooda howlgallada xasuuq ee ay yahuuddu ka wadaan marinka qasa shucubta islaamka oo aad uga caruday dhiirashada shirkadahan ayaa qaaday waddo ay ku muujinayaan sida ay u diidan yihiin cid kasta oo garab istaagta xasuuqa lagu hayo walaalahood hal mar waxaa bilowday qadacad ay badi shucubta dalalka islaamku uqaadacayaan wax soosaarka shirkadahan macdonald burger king starbaks kocacola bibsi lays nestal colget dhoof iyo boqolaal shirkadood oo la mid ah ayay saamaysay qaadacaddan qadacadda ayaa ahayd hub weligeedba laysku adeegsan jiray marka ay socdaan dagaaladu tusaaley ahaan sannadkii kun sagaal boqol afartan iyoshantii dalalka carbeed oo ay hormud u tahay jaamacadda carbeed ayaa isku raacay inay si dhammaystiran uqaadacaan shirkadaha wax soo saar ee gumaystaha israa'iil shan sanno kadib gaar ahaana kun sagaal boqol iyo kontonkii mar kale dalalkii carbeed ayaa isku raacay inay qaadacaan shirkadaha xiriirka la leh dowladda gumaystaha israa'il waxay sameeyeen liis oo halkii ay markii hore ka qaadici jireen keliya shirkadaha ay leedahay dowladda gumaystuhu markan waxay ku dareen xitaa shirkadaha la tacaamula ama xiriirka la leh waxayna sameeyeen liis lagu magacdaray liiska madow oo lagu qoray dhammaan shirkadahan waxaana la mamnuucay in lala tacaamulo shirkadahan wax ganacsi ahna lala yeesho mar kale afar sanno ka dib sannadkii kun sagaal boqol kontan iyo afartii waxaa soo baxday qaadacad cusub oo ahayd in la qaadaco shirkadaha la tacaamula ama wax ka soo iibsada shirkad ku jirta liiska madow ee ay dalalka carbeed soo saareen taasoo ka dhignayd in shan iyo toban sanno gudahood ay xukuumadihii carbeed isku raaceen qaadicidda shirkadaha sida tooska ah iyo sida aan tooska ahaynba u hoostaga ama ula shaqeeya gumaystaha yuhuudda tusaale ahaan waxaa dhacday xilligaasi in xukuumadda sacuudigu ay heshiis la gashay shirkad samaysa basaska dadweynaha lagana leeyahay dalka maraykanka heshiiskan ayay xukuumaddu ku iibsatay tiro ka mida basaskii ay shirkaddaasi samaynaysay laakiin waxaa dhacday in heshiiska kadib ay xukuumadda sacuudigu ay ogaatay in shirkaddan ay la heshiiyeen ay kuraasta lagu samaynayo basaska ka soo iibsanayso shirkad ku jirta liiska madow ee shirkadaha la qaadaacay ka dibna xukuumaddii sacuudiga ayaa ku wargelisay shirkaddan inay heshiiskii ka baxayso joojinaysana iibsashada basaskan ay dalbatay haddii aysan joojin heshiiska ay la leeyihiin shirkaddan ku jirta liiska madow dabcan shirkaddii maraykanka ahayd oo ka cararaysa inay weydo qandaraaska sacuudiga ayay ku khasbanaatay inay xiriirkii u jarto shirkaddan beddelkeedana kurasta ka soo iibsato shirkad kale oo aan wax xiriir ah la lahayn gumaystaha israa'iil dabcan qaadacaddan midaysan ee ay dalalkii carbeed kula dhaqmi jireen shirkadaha reer galbeedka ee garabistaaga u muujiyey gumaystaha ayaa ku khasbi jirtay shirkadahan in si ay uga baxaan liiska madow ee dalalka carbeed ay joojiyaan wada shaqiyntoodii ay la lahaayeen gumaystaha israa'il badankood waxay xireen faracyadoodii ay ku lahaayeen dhulka uu haysto gumaystuhu halka kuwo kelena ayba joojiyeen kaalmooyinkii dhaqaale ee ay siin jireen dawladda gumaystaha waxayna shirkaddii ka madax adeegtay oo door bidday inay la sii shaqayso gumaystaha wejihi jirtay in laga mamnuuco in adeeg ama wax soo saar ay leedahay lagu iibiyo gudaha dalalka carbeed taasi oo ka dhigan inay waayayso macaamiil ka badan shan boqol oo milyan oo macamiil oo ku nool dalalkanmrlfonlnwxaybulhyntsomaliyey barashada xifdinta quraanka kariimka hingaadda carabiga barashada siirada iyo sidoo kale barashada caqiidada waxaad qaab onlina uga heli doontaa madreseto alnaafe wixii intaas faahfaahin dheeraad ahna waxaad kala xiriiri kartaa nambarada iyo cibaanada shaashada kaaga muuqda shirkadaha reer galbeedka oo sidaynu soo sheegnay badankood doorbiday inay ka dheeraadaan gumaystaha iyagoo ilaashanaya masaalixdooda ganacsi ayaa ka dhigtay gumaystahara'iil mid wajaha burbur dhaqaale oo uusan filayn waxay arkeen in dhulka ay haystaan oo ay ku dadaalayaan inuu noqdo dhul soo jiita shirkadaha shisheeye uu noqday dhul laga wada cararayo oo aysan shirkadna rabin in magaceeda lagu shaabadeeyo haddaba si uu gumaystuhu u joojiyo shirkadahan ka didaya dhulka uu haysto wuxuu adeegsaday loobiyadii uu ku lahaa maraykanka si xal loogu helo qaadacaadan doorashadii ka dhacday markan bag iyo hay-adaha la midka ah ee ka shaqeeya gudaha maraykanka ahna loobiyo ay maamulaan yahuuddu ayaa dadaal dheer ku bixiyey sidii ay u soo saari lahaayeen jimi karter oo ahaa musharaxii la tartamayey madaxweynihii xilligaasi jegada hayey ee jerald ford karter ayaa u ballanqaaday loobiyadii yahuudda inuu la dagaalami doono qaadacaaddii ay dalalka carabid qaadacayeen shirkadaha xiriirka la leh gumaystaha isra'il markii la doortay iyada oo uusan sannad u buuxsaminba wuxuu qalinka ku duugay amar dhigayay in shirkadaha maraykanku aysan dhegjala qusain handadaadaha iyo qaadacadda uga imaanaysa dalalka carbeed ee lagu farayo inaysan wax xiriir ah la yeelan israa'iil dabcan shirkadihii maraykanku way raaceen amarkii karter waxayna bilaabeen inay dib boorka uga jafaan xiriirkii ay la lahaayeen gumaystaha isra'iil dibna ay uga furtaan faracyadoodii dhulkii wahaystay gumaystuhu xukuumadda maraykankuna dadaallo dheer iyo cadaadisyo badan ka dib ugu dambayn bartamaha sagaashameeyadii waxay ku guulaysatay inay meesha ka saarto in xukuumadaha carbeed ay qaadacaan shirkadaha xiriirka la leh gumaystaha waxayna joojiyeen carabtu liiskii madoobaa ee ay gelin jireen shirkadaha xiriirka ganacsi la yeesha gumaystaha laga soo bilaabo xilligaasi ilaa maanta ma jirto xukuumad carbeed oo si toos ah ugu dhawaaqda inay qaadacayso shirkadaha ganacsiga la leh gumaystaha iska daa in shirkadaha maraykanka iyo kuwa reer galbeedku ay xiriir ganacsi ah la yeeshaan gumaystahe xitaa waxay baa hadda taakulayn dhaqaale si bareer ah ula garab istaagaan ciidanka gumaystaha ee xasuuqa ka wada marinka qasa iyago oo aan ka cabsi qabin wax cunaqabatayn ama qaadacad ah oo ay kala kulmi karaan xukuumadaha carbeed iyo kuwa islaamka ahba laakiin markan waxay ku warheleen dhirbaxo aan ka imaan xukuumadaha balse ka timid shucuubta dalalkaasi kana dhigtay shirkadahan kuwo wajaha caqabad aysan garanayn goorta ay ka bixi doonaan qaadacadda ay dadyowga islaamka ah badankoodi isku raaceen inay ku qaadacaan wax soo saarka shirkado badan oo reer galbeed ah oo garabistaag toos ah iyo mid aan toos ahaynba u muujiyey gumaystaha ayaa sabab u noqday in shirkadahan ay khasaaraan balaayin dollar isbuucyo un ka dib markii ay bilaabatay qaadacaddu sidoo kale shirkadda starbaks oo ah shirkadda ilaa xilligan uu soo gaaray khasaaraha ugu weyn ayaa ku dhawaaqday maalma ka hor inay bartamaha bishan labiyo tobnaad isaga bixi doonto dalka morocko oo ay sheegtay inuu hoosudhac ballaaran ku yimid macaamiishoodii ay ku lahaayeen dalkaasi lacagta iyo dhaqaalaha ayaa ah waxa ugu badan ee ay reer galbeedku fahmaan waxaana hubaal ah in qadaacaddan ay u gaysan doonto dhaqaalaha shirkadahan khasaare aysan marna xisaabta ku darsan